doorashada golaha guud ee muddo 25 sano ah waxay dib ugu dhacdaa xeer laan maanta doorashada ururadu iyadan xeer lahayn baa la qabanayaa waxa soo horjeedaa heerarka dalka iyo dastuurka waxaan soo jeedinayaa mudanayaa maanta culayska ugu badan ee dalkeenna haysta waa doorashooyin sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la is saaro doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka farqadiisa saddexaad wuxuu ku dhawaaqay doorashada ururada tooska taasina xeerkan ma dhigayo maadaama aanu dhigayna kuma dhawaaqi karaa xaqna uma laha waxaan qabaa in si xal loo helo oo maanta waxa weeye looga baxo caqabadaha jira intaa kadib mudanayaal xaaladii guud baynu ka hadlaynaa ee dalka xaaladda guud ee dalku way fara badan tahay mid amni mid siyaasadeed mid sixir barar mid abaareed mid roob la'aaneed iyo dhammaan wax fara badan baa waxa weeye xaaladda guud ee dalku khusaysaa qodobka 97aad ee dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa tilmaanta guud ee golaha wakiilada golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha waana qaybta koowaad ee xeer dejinta dalka ansixinta xeerarka ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka dastuurku wuxuu ina siiyaa awoodo fara badan oo waxa weeye aynu dalkan wax kaga qaban karo marka aynu nahay mudanayaashu ay wakiil ka yihiin dadka marka golahan la joogo xaaladaha taagan laga hadlayo waa inaanay dareen xisbi iyo mid urur iyo mid waxa weeye muxaafid iyo mid mucaaratoona aanay ku hadal ee dareenka iyo shacabweynaha reer Soomaaliland ay ku hadlaan sidaa darteed maanta shacabka reer Soomaaliland cabsi badan buu qabaa culaysyo badan baa saaran colaadaha ka jira sixir barar baa haysta iyagoo intaasoo dhabi la soo deristay ayaa waxa weeye siyaasad muran siyaasadeed oo maanta waxa weeye intaaba kaga sii cusbaaday oo noloshoodii khalqa geliyeena uu dalka ka jira sidaa darteed waa inaynu ka hadallaa xaqiiqda taalla dalka islamarkaana aynu ilaalinaa sharciga oo aynu xeerarka iyo dastuurka waxa ay qabaan ku dabaqnaa xaaladda istujirta kamuu tegin dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland in xaaladaha taagan ama xaaladaha yimaada lagu xalliyo sida qodobka tobnaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigaya farqadiisa afraad jamhuuriyadda Soomaaliland waxay aaminsan tahay muranka siyaasad marka uu khilaaf siyaasadeed abuurmo in loo maro dariiq nabadeed iyo wadahadal dastuurka waxa weeye aasaas u ah araarta markaad eegto wadatashi iyo waxa weeye wadaag oo dastuurkeenu ogol yahay intaaba waxaad moodaa inaynaan aynu baal marsannahay oo aynaan waxa weeye aad uba gelin dhanka kale xeerarka mudanayaal inaynu xeerarka ilaalino waa lagama maarmaan maanta waxa weeye horta colaadaha jira ilaahay ha inaga soo afjaro dadaallo badanna waa lagu jiraa colaada la ascaarood tan kale ee waxa weeye iyaduna ayaamahan dambe ka jirta buurta gacan libaax dhammaan baa horta inta ku dhimatay ciidamada iyo shacabkaba waanu tacsiyadaynayaa dagaalada ka socda dalka sida runtiiana maanta culayska ugu weynayna haysta waxaa ka lambar wana muranka siyaasadeed iyo doorashooyin mudanaya guddoomiye iyo mudanayaal waxaynu ognahay in komishan 17-kii bisha ku dhawaaqay bishii 7-aad ama cayimay waqtiga ay dhacayaan doorashooyin wuxuu ku cayimay doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada doorashada xisbiyada uu 28-ka bisha diseembar ee sanadkan cayimay ma waafaqsanaa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobka 2-aad iyo qodobka 3-aad qodobka 6-aad iyo qodobka 10-aad iyo qodobka 6-aad faqadis jira qodobka koowaad qodobka qaybta koowaad qodobka 2-aad ee eray bixinta xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha wuxuu odhanayaa xeer lambar 1922
wuxuu oranayaa doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ku soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka xeerku wuxuu halkaa caddaynayaa inaanu aqoonsanayn doorasho afraad sidaa darteed cayimaadda doorashooyinka ay cayimeen komishinka doorashooyinku ma waafaqsanaa xeerka ay ku shaqeeyaan ee ah xeer lambar 1922 mudanayaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal sidoo kale muddaynta ama cayimidda komishinka ay cayimeen doorashada xisbiyada ma waafaqsanaa qodobka labaad qaybta labaad qodobka saddexaad ee xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah xeer ay ku shaqeeyaan komishinka doorashooyinku xaydaabkiisana aanay ka bixi karin haddii ay tallaabo ka baxsan keenaanna waxba kama jiraan noqonaysa kana jawaabaya xeerka gudihii sare kaga jawaabaya xeerarka dalka iyo qodobka 28aad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan si farqadiisa labaad oo odhanaysa xeer kasta oo aan waafaqsanayn ama qodob kasta aan waafaqsanayn dastuurka waa waxba kama jiraan xeerkaasi wuxuu noqon xeerka qodobka saddexaad waa qodobka xadka adeegsiga xeer iyo mabaadiida guud wuxuu odhanayaa farqada koowaad xarafka ah xeerkan waxaa lagu maamulayaa doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo hanaanka codbixinta guud qodobkaa saddexaad wuxuu inoo caddaynayaa inuu gebi ahaanba aan xee doorasho kale ama tallaabo kale oo xee uu tilmaamayaa oo looga bixi kara xaydaabkiisa aysan jirin ee lagu maamulayo saddexaad doorasho maadaama saddexaad doorasho lagu maamulayo komishinku wuxuu ku dhawaaqay doorashada ururada tooska taasina xeerkan ma dhigayo maadaamaanu dhigayna kuma dhawaaqi karaan xaqna uma laha mudanayaal ku dhawaaqista komishinka doorashooyinka ee 17-kii bishii 7-aad 2023-ku ma waafaqsanaa qodobka 10aad oo odhanayaa muddaxileedyada xeerkan tilmaamayo waa dhammaantood 5 sannadood madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 5 sano golaha wakiilada waa 5 sano golayaasha deegaanku waa 5 sano qodobkaas wuxuu caddaynayaa inaanay jirin doorasho kale oo uu aqoonsan yahay xeerkan doorashada ururada iyo axsaabkana waxaynu ognahay siduu dhigayo xeero 14 inay muddadoodu 5 sano tahay waay qodobka 16aad farqadiisa 5aad oo odhanaysa komishinka awood uu tilmaamayo komishinka awoodaha komishinka xildhibaan soo uruur adigo ralli ah talada waxay muddaynayaan kuna dhawaaqayaa doorashooyin natiijada doorashooyinka doorashooyinka ay ku dhawaaqayaan waxa weeye si ku meel gaara madaxweynaha doorashada madaxtooyada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka qodobkaas wuxuu caddaynayaa inaanay doorasho kaleo ay ku dhawaaqi karaan aanay jirin natiijo doorasho kaleo ay ku dhawaaqi karaan aanay jirin sidaa darteed ku dhawaaqistii komishinka doorashooyinka ee soo baxday 17-kii bisha bishii 7aad ma waafaqsanaa xeerkani wuxu sida uu qabo qodobkani mudanayaa ku dhawaaqistaasi waxay ka hor imanaysaa qodobka 6aad farqadiisa qodobka 6aad ee xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha farqadiisa 1aad oo odhanaysa komishinka ayaa cayimaya taariikhaha la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka haddaba dhawaaqisna komishinku ma waafaqsan tahay qodobka waxaan qabaa mudanayaal inaynu xeerarka ilaalino dabagalo isla markaana kula xisaabtanno cid kasta oo waxaweeye xaydaabkiisa ka baxda oo ku ilaalino xaydaabkiisa lagu jiro waxaan soo jeedinaya mudane guddoomiye iyo mudanayaal sidaynu ognahay laguma dhawaaqi karo lamana qaban karo doorasho aan la haynin xeerkii lagu qabanayo doorasho waxaa lagu dhawaaqi karaa ama waxa weeye la muddayn karaa ama la qaban karaa
مرك الله هيو حير كل ماما يا وضبنا صوص على هبقى دور شد اللي قري يو يا هنان حلنا خلافات يا عبا شوي كي ما هذا دور شوي دور شد يو سيد الله أقول نواقي إن في شد دور شد يا قاب اللي قري هني حير كل ماما يا إلا الله هلا دور شد الله ما أنا كمان كرو لما نمتي كرو ما نشلو حير ما هذا كل ماما يا دور شوي كجود دورشوي توسكا أوروها يا حساب تقرأ سنادرتي قرار كي محك قوان كي محك بده إحنا فودي كي كسر سيقولياش تيجي دورشوا هدي أنا وين حير لونه قرار بحير ما صباحي لكن وين حير لقديها سن دورشوا دي لقبته وحسوت شيء دي ريا مو ده ريا ما تعرف استوى بدن يدل كنا هيستوى دورشوي سنادرتي وحسوت شيء دي ريا إلا إذا صاروا doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka farqadiisa saddexaad oo oranaysa komishanku wuxuu markiiba qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan marka ay haboonato maanta waxaan qabaa inay taasi taagan tahay waxaan qabaa in si xal loo helo oo maanta waxa weeye looga baxo caqabadaha jira ee muranka doorashooyinku ugu weyn yahay ee badankood waxa weeye dalkeena maanta ragaadiyay si looga baxo in la isasaaro doorashooyinka waxaynu kala ognahay dalka inay ka jiraan saddex doorasho oo ah doorashada madaxtooyada ta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada isla markaana doorashadii golaha guurtida aan xeer lahayn oo iyaduna ay tahay doorasho akhra haddii maanta lagu daro doorasho ururo toos ah oo iyaduna waxa weeye shanaad waxay noqonaysaa inaynu sanadkiiba doorasho galo waana ognahay inaynan awoodeeda lahayn waxayna awoodeeda lahayn inaan ku talaabsano oo waxa weeye ay mar walba waxa weeye inaahno wad meel marinayna ma inaan habooneyn ma qaba doorashada golaha guurtida muddo 25 sano waxay dib ugu dhacdaa xeer la'aan maantana doorashada ururadu iyadan xeer lahayn baa la qabanaya waa wax ka soo horjeeda heerarka dalka iyo dastuurka taasi waxa aan ka doonayaa waxaynu u dhaaran dalka iyo dadka iyo diinta inaynu dalka iyo diinta ilaalino isla markaana waxa xeerarkeenu ina farayaan iyo xeerarka diinta ku dhaqanno ayadiina waxa weeye ilaahay aayada 110aad ee suuratu al-imran uu ku sheegay inaynu nahay ummadaha ugu qayb badan saddex qodob ay ku noqonay ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah saddex qodob ay ku noqonay inaynu xumaanta iska reebno iyo inaynu wanaag isfarro ayaynu ku noqonay ummadda ugu qayb badan haddaynu iska qaban weyno oo aynu xumaanta iska reebi weyno oo aynu wanaagga isfari weyno ma noqonayno ummaddii ugu qayb badnayde mid kale ma noqonayno waxaan soo jeedinayaa golahani waa gole awood dastuuriye leh isla markaana xaaladaha dalka ka jira ka qaban kara inaynu sidaynu sidii laascaano aynu u eegaynayna sida saa u eegaynay ay gubatay la waayey inaynaan u eegan dalku inuu gubto iyo inuu baaqo iyo in inta hadhay ay wax weeye isku tahay sida darteed waxaan soo jeedinayaa inaynu awooddeenna muujino oo wax ka qabanno isla markaana aynu adeegsano awoodda aynu leahay oo aynaan ku milmin urur iyo xisbi iyo siyaasad ee golahani waa golaha ay dadka ka wakiilnahay ummad bayna soo dooratay ummaddiina soo doortayna maanta cabsida ay ku jirtaa waxay u cabsanayaan amnigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jirkaagoodii inaynu badbaadinaada loo baahan yahay aad iyo aad masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba mahmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121